qaar ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho kulan ay isugu yimaadeen ayay ka codsadeen xildhibaanada baarlamaanka in la ansixiyo wasiiradii dhawaan uu soo magacaabay Raysal Wasaare Khayre. Faadumo Sheekh Cabdullaahi ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay. Kulankan oo isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ka soo qayb galay Salaadin iyo Cuqaal isugu jira kuwii xildhibaanada baarlamaanka soo xulay iyo mas'uuliyiin kale. Waxana baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya kaga codsadeen inay codka kalsoonida aasiyaan isla markaana ansixiyaan golaha wasiirada cusub ee Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya uu dhawaan soo magacaabay. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo goobta ka hadlay. Yaran u sheega baarlamaanka sharafta leh gudoonkiisa Maxamed Shaah Cismaan Jawaare iyo xubnaha baarlamaanka. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay Jawaare ninka la yiraahdo Farmaajo, ninkaa doorateen waa laydinkugu duceeyey, waa laydinku soo dhaweeyey sharafay idin noqotay. Ra'iisul Wasaare oo soo magacaaban adinka aqbasheen waa laydinkugu duceeyey, waa laydinku ammaanay sharafad ku yeelateen. Suuragal noqomay marka ilmihii dhalay inaad diidaan, ilmihii dhalay inaad diidaan, suuragal noqomay. waxaan idinka codsanaynaa inaad sharafta saddexaad qaataano aad wasiirada sii daysaan oo aad ansixisaan. Haddii dowladda xidi ka cabalayso anaa ka cabal lahaa. Barke wuxuu yidhi markuu qalayay qorsheynahay, markuu qalayay ee qorsheynahay, markuu qaybsay qarankii weynaa, aniga waa i qadiyay Khayre. Qoyskaa lahay waa la quursaday, qanjaafil hoosaana lagu qoray, khilaafna kama imanin reerkii. Dowladda qumaati waa ansixiyo qof diidaana yuu jiri. ummadda Soomaaliyeed intii duuba intii suldaan kulli waa la xaadirsan yahay. waxaa la baryanayna waa baarlamaanka. baarlamaankana waa xildhibaanada anaga geyni. iyaga marka waxaa laga rabaa inay xishoodaan. baarlamaanka iyo xildhibaanada waxaa laga codsanaa ilaahay idinkiis in ay ansixiyaan dowladda uu soo dhisay Ra'iisul Wasaaraha. isbeddelka aad muujiseen oo ummaddu inta badanu aan la filayn waxaa la lahaa baarlamaanka waa la iibsadaayo, lacag bay joogaano, waa la gadanayaa, markaasay waxay meel xun ugu dhigi doonaan. Laakiin inaadnaan iibsamayn wadaniyad iyo Soomaalinimo iyo mataqaanaa ilaah ka cabsi iyo ummaddiinna inaad maaragta u naxariisataan intaba inaad samaysan waa aragnaa. ugu dambeyntiina nabadoon Maxamed Xasan Xaadi iyo nabadoon Axmed Diir iyo Cali Gadiid oo halkaasi hadallo qiirile ka soo jeediyay ayaa baarlamaanka kula dardaarmay inay badbaadiyaan shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Aleheena baarlamaanka Soomaaliyeed ugu horeeya gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku xigeenadiisa waxaan ku gaarsiinaynaa cod dheer inay ansixiyaan xukuumadda Ra'iisul Wasaaruhu soo dhisay ku magac yeeshaan ay mahadiso maanta Soomaaliya meel ay joogtaba. Waxayna markaas u ekaane inaan helnay baarlamaanka duwankii hore, inaan helnay dowladnimo iyo hiddeel ka duwan tii hore oo looga bixi karo mugdiga iyo hagaardaamadii iyo dhibaatada faraha badneed oo muddo dheer aan ku soo jirtay. Walaalayaal, haddaatiin baarlamaankii waad maqlaysiin hogaamiyaasha dhaqanka oo aan aaminsanahay inay kuwa idin keenay yihiin, cabashadooda iyo codsigooda anigu ma rabo in wax kale lagu daro. goodiska xoogaa waxaad moodaa inuu cala keeni karo hadda majaraha midada ayagaa daafka ka haya baarlamaanka inay waanta wax ansixiyaan iyaga awoodda u leh. waxaan rabnaa inaan dib loo laaban. waxaan soo jeedinaynaa nimadii uu baarlamaanka ahi inaad dan ilaahay ku samartaan, dan ilaahay inaad ku samartaan, dalkana aad badbaadisaan, dadka idinla hadlahayana aad tixgelisaan. baarlamaanka ansixiya, xukuumadda ansixiya, baarlamaanka uu ilaahay ka baqa, codsiyada la idin codsanayo tixgeliya. dadkaas nin oday ahoo niman badan odayaaloo wada socda oo geel laga dhacay ayaa u ergooday nimankii geela ka dhacay. nin ka midi wuxuu yidhi nimca rali cadaabkiiba waa lagaga caysaahe, rag cadaadi baa nagu jira geela noo celiya. war baarlamaanku waxaan idin leenahay meeshaan waxaa jooga rag cadaaday ayaa maanta fadhiya, anaan dhahay ku hayaa, adigu waa ka maqan tihiin, war rag cadaaday baa halkaa fadhiya oo ilaahay karaameeyey.
وحيلها يكبر يا إلهي الركاق بروكي يا روانو ملايين حيو وحي إنكارانا إلهي وأقبره بالغ يابا والذين دعين يا هذا إنكار الذين قدم ما هيو وحن الله نحي ولا ليارو ما نويو إلهي كبغا إلهي كبغا غورمان هشينا دغال ما نغا بحلوي ورواتي على هذا المدعوين دورتين واتي ادو سعبنيسين واتي ليابي سيدا ادمان تي دوين ملحوين هاو سو دوينين ودو دورتين ودو حجيسين هدي اهلا كورنو يدويها مقرنيسا رسول سانا مركو دورتين وروحي مشحالة دي عليك دي نكاد عيوة المغلحي وردد كوحو يري منا اللي لا سومالي الهي وحو مانت يقولي ببارلمانكا رقا وغدقي وحن يقول دير سانا هيا فاطمة شرع عبد الله هادن كلسان تي في مقدشو.